maamulka jaamacadda Gulis qaybteeda shariicada ayaa toobar u furtay maamulayaasha jaamacadda ee magaalada Hargeysa. Toobarkani jaamacadda Gulis qaybteeda shariicadu ay u furtay maamulayaasha ayaa ku saabsanaa maamulka iyo maareynta, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madax xafulinta ee kulliyadda shariicada ee jaamacadda Gulis iyo gudoomiyaha waxbarashada ee heerka labaad ee kulliyadda shariicada ee jaamacadda Gulis. Munaasabadaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madax xafulinta ee kulliyadda shariicada ee jaamacadda Gulis, waxauna ka warramay tababarkani iyo ahmiyadiisa. Sawtan u soo horreysiinay ka maamulayaasha waxa weeye waa madaxii ugu sarreeyey ee laga hagayey, laga maamulayey, laga organisgaraynayey institutionka ama macadkaas. Madaxaasi hadduu hagaago, tabac intii kale ay isagoo hoos imanaysa way hagaagaysaa. Maamuluhu hadduu ogaado halka madrasada ama macadka ama institutionku joogo, halkay farta khaladku ka jiro, markuu ogaado uu farta ku fiiqo, uu hagaajin karaya insha allahu tacaala. Kanoo keliya maaha, qaar kaloo joogta ayaana wax igi doonaa. Macalimiin bay inoo joogaan maasha allah, allah inoo barakeeyo, ku soo takhasusay maadadan loo yaqaano maamulka geesta kale. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada heerka labaad ee kulliyadda shariicada ee jaamacadda Gulis Dr. Cabdirasaaq, waxa uuna kasoo qaybgalayaasha kala duwan uu kula dardaarmay in tababarkani inta uu socdo si fiican ay uga faa'iidaystaan, islamarkaasina aqoonta ay kororsadaan ay ku dabaqaan shaqooyinkooda. Aad waxa ii farxad gelinaya kulba inaynu hore u soconno oo aynu tallaabooyin qaadno. Maamulka mabaadidiisa iyo akhlaaqdiisa iyo fan alqiyaada waxaa la baranayo dhan. Haddaad sunnada nebiga akhrido waad arkaysaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad akhrido waad garanaysaa waa takaamul bayna alafraad almujtamac, in dadku dhammaystiraan. Qofka maamul hayaa ee laga hooseeyaa waa inuu qudwo u ahaado. Waxaynu u baahannahay inaynu dabaqno sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guulo waynu ku gaadhaynaa insha allahu tacaala. Aadna waan ugu faraxsanahay idinkala soo qayb galay. Meel kastoo laysugu yimaado, haddii aanu si dawrooyin dambana lagu daro ya oo weliba leh tadriibaad leh ballaadhan oo intay socoto bilaabmaysa 7:00 subaxnimo ilaa 12:00 oo lagu soo talagalo dawraadka kalena in la wado oo hore u socdaan oo qaar madaariska loo sameeyo, qaar macaahidka loo sameeyo, qaar iskuulada loo sameeyo, noloshaasi ku socotaa. Ugu dambeyn, gudoomiyaha waxbarashada heerka labaad ee kulliyadda shariicada ee jaamacadda Gulis ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey maamulayaashii qaatay tababarkii ku saabsanaa maamulka iyo maareynta.